madaxii hore CIA-da John Brennan ayaa jawaab kulul siiyey madaxweyne Trump kadib markii uu amar ku bixiyey in lagala noqdo kalsoonida dhinaca galaangalka ammaanka, isagoo sababaynaya codsigiisii macluumaadka ee ku saabsan Ruushka. Qoraal uu Khamiistii siiyey wargeyska ayuu Mr. Brennan ku qoray in ololihii Mr. Trump uu kaashanayay xukuumadda Moscow si uu ugu guuleysto doorashadii 2016-kii in lagala noqdo kalsoonida dhinaca galaangalka amniga waxay sababaynaysaa inuu soo fuulo culaysa inuusan galaangalka u yeelan karin macluumaadka xasaasiga ee dowladda. Aqalka cad ayaa sheegay in tallaabadaasi ay qaadeen maadaama Mr. Brennan ay hadaladiisu yihiin kuwa aan lahayn meel loo raaco islamarkaasina loo jeediyey eedeymo iyo cadho xoog leh. Hase ahaatee, Mr. Trump ayaa wareysi uu siiyey wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu ku sheegay in arrinkaasi arrintan uu sabab u yahay codsiga waaxda cadaaladdu ku doonayso macluumaad ku saabsan eedeymaha la xiriira in Ruushku faragelin ku sameeyey doorashadii Mareykanka ka dhacday sannadkii 2016-ka. Waa waxaan suurtagal ahayn, ayuu yidhi Trump mar uu la hadlayay wargeyskaasi Wall Street Journal, isagoo hadalkiisa isagoo markaasina ka hadlayay baaritaanka socda in kalsoonida lagala noqdo Mr. Brennan waa lagu khasbanaa, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka. Mr. Trump ayaa sheegaya in Mr. Brennan iyo dadka ka tirsan waaxda sirdoonka Mareykanku ay u horseedeen su'aalaha in la isweydiinayo faragelinta Ruushka. Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi, Telefishinka 24, Hargeysa.